imisaan arkaa dhalinyaro xooggan markii xooggii hooyadood ay qaateen markay qaateen anfacaadii iyo ay qaateen hooyadood wax walba ay ka qaateen oo la soo koriyay miskiinta raaxadeedii oo dhan ay u hurtay ay ku daashay ayaa markay xoogaysteen oo la rabay inay hooyadii xambaaraan hooyadii u qabeeyaan hooyadii madaxa u salaaxaan hooyadii u riixriixaan u adeegaan khaadim u noqdaan ayay leeyihiin uf ay gacmaha ku sayraayaan ayay hooyooyinkood guulguulayaan hadal hooyadii ma dhihi karto way baqaysaa gabadheeday ka baqaysaa wiilkeeday ka baqaysaa hooyada haddii hadal ay dhahdo inuu ilkaha ka daadiya ka baqaysaa imisaanu aragnay haddana wuu tukanayaa ilaahay buu allahu akbar u leeyahay waa xaqii koowaad xaqii labaadna waa kan way baqaysaa hooyadii wiilkeeda lama hadli karto xumaanka ma celin karto wanaagga uguma yeeri kardho falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa ha gulgulin hooyada waa laba shay oo laynaga fogeeyey waqul lahumaa qawlan kariimaa qowl wanaagsan dheh hooyada way mudan tahay way leedahay xaqa wallaahi way leedahay hooyada hadal wanaagsan dheh dadkii kale ee aanan muslimiinta un islaamnimada un idin dhexaysay bal insaannimada un idin dhexaysaa waxaa la leeyahay waquuluu linnaasi xusnaa dadka kale waa gaaladii iyo muslimkii hadal wanaagsan ku dhaha maxaa wacay kelimada wanaagsan waa sadaqa miisaanka maalinka qiyaamay kuu fuulaysaa laakiin hooyadii oo kaaga dhow xaqa labaad ah ayaa lagu leeyahay waqul lahumaa qawlan kariima hadal wanaagsan oo qalbigeeda farxad geliya ku dheh in badan bay hooyada qalbigeeda murugay oo ay murugootay oo ay walwashay oo ay ooysay oo ay ceelkaambisay siday rag kaaga dhigi lahayd siday kuu korin lahayd qayrka aad uga fiicnaan lahayd siday wax kuu bari lahayd siday tarbiyadaada iyo akhlaaqdaada u wanaajin lahayd hooyo wax loo dhigo wallaahi inaanay lahayn waxa la ooyayo hadalka aan sheegayo ma aha laakiin waxaan sawiranayaa oo aan arkayaa hor fadhiya hooyooyin badan oo da 70 80 xanuunsan oo jooga qaxootiyadii oo jooga meel runtii nabad aanay ka jirin madfuucu dhacayo meel aan hooyadii aanay heli karin wax u adeega aanay heli karin wax dabka xataa u shida aanay heli karin wax biyo u keena bal hooyada aanay heli karin biyo nadiif oo ay cabto dhoobada ay cabaysaa meelay harsata aanay heli karin cirkaasaa u saqaf ah oo guri ah dhulkaasaa u sariir ah dhul ayay jiiftaa waxaan arkaa hooyo miskiin ah oo gurguuranaysa in ay dabshidato in ay soo qaadato weel yar in ay soo qaadato jikada ay gasho aaw ciyaalkeedii 5 ama 10 ayay dhashay aaway xaggay ka baxeen orobay joogaan waa raaxaysanayaan gabdhay u adeegayaan reer kale u shaqaynayaan miskiintii dhashayna waa taas halkaasay fadhida وبالوالدين إحسانا gaari qurux badan oo 1 milyan la gadaayo ku socda hooyadiina guriga uu dhisi laayahay dharbu u xiri laayahay way arradanta hooyadii way qaawan tahay markaad fiirisid sawirkeeda waxaad moodaa waagii dhagxaanta inay joogtaad moodaa waagii cawska iyo qashinka la saaran jiray cawrada lagu asturi jiray inay joogtaad moodaa hooyadii iyadiina gabadhu waxay xiran tahay dhar xariir ah dahabkiiba meelay dhigta la'dahay ilmaheeda waa kuwaana oo siday u burbuuran yihiin u qurux badan yihiin waad yaabaysaa hooyadeedna waa taa miskiinta halkaasay ku ooyeysaa آخرة عذاب بعدين به والله عذاب بعدين به عندنا من لقيه لا يحيى تلاجوين كبوح والله واحد به والدك أنا والدك هل كان أنا كان نورشينا كدبينا هل كان وكجي سيئة
والله زقوم بانو دنبه زقوم كي كشي كينا يا إنو دنبه إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم وحا إنو دنبه رسولك نقوله صلى الله عليه وسلم هدي نبيع كمد الزقوم كأدون كل جسور هذي لها ونبيع هدي الجسور هذي لها عالم كأردن دك كنا نرشود وحلا بالحيط وقبل لها وبابي لها ويدم لها يدي الكود وهل نبيع هدي أدون كل جسور هذي لها كورن بوليه هاي كاللوغت نيغا عنديسا قدد iyo quraacda iyo cashada ninka cunaya bal ka waran uu leeyahay baalka isaga ah walidka aynu u noqono fa imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīmā hadal wanaagsan walidka telefoonada hala furo walidka la xiriiro hooyadaha lala hadlo aabaha lala hadlo حتى هداد أركتان داد أبدكو أو هويويكود أن حريرينين ميلها وريقيا